hadda si rasmi ah waxa uu bilaabmi doontaa codaynta xirka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo golaha guud sida ay maanta si rasmi ah u ansixin doonaan aan baa u diidi doonaan balse sida ilo xogogaal aan ku helino xeerkan ayaa lagu ansixin doonaa duuduub hadda xildhibaanadu waxay isku diyaarinayaan inay isqoraan si ay uga doodaan xeerkan doorashooyinka ayaa ah mid xasaasiya oo kasoo gudbay golaha wakiilada Somaliland oo ay horey uga dareereen xildhibaanada darafyada Somaliland oo saluug badan ka qaba xeerkan kadib markii ay sheegeen inaanu ka jawaabayn baahiyaha ka jira gobollada ee ugu horreyso saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland xildhibaan cadiid ayaa si rasmi ah u furi doona dooda Thank you.
أيها الأخوة الصغيرة، إن سيدنا المسيح دعاء المسيح صوته وصلاة الله وبركاته.